magaalada burc ee xarunta gobolka tugdheer maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran taasoo lagu xusayay dhalashada nabigeena suuban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee munaasabadan lagu xusayay dhalashada nabigeena suuban oo ka qabsantay gudaha magaalada burc ayaa waxaa soo diyaariyay maraakiis shariica waxana ka soo qaybgalay munaasabadaasi gudoomiye ku xigeenka gobolka tugdheer culimaawdiin codkar iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ugu horreyntiiba waxa munaasabadan ka hadlay isla markaasina faahfaahinka bixiyay ujeeddadeeda sheekh cabdillaahi maxamed iyo sidoo kale maudin kale ummadii ummadaha ugu khayr badnayd baynu nahay waxa aynu khayrka ku helayna ilaahay baa ino dooray wa nabi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fadliga anbiyaada iyo rususha hore uu ka fadli badan yahay baa ilaahay ina siiyay qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un nabi muhammad baa la hadlay waxa dhahdaa nabi muhammadow fadliga ilaahay iyo naxariista ilaahay sababteeda ummadaadu ha ku faraxdo naxariista waxaa lagu fasiray nabi muhammad calayhi salaatu wasalaam laqad manna allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim ilaahay wuxuu u nicmeeyey dadka ahlu iimaanka ah ee ahlu tawxiidka ah yaa loo nicmeeyey nicmaduna maxay tahay soo saaridda nabi muhammad sallallahu calayhi waalihi wasalam nimcada uu inuugu nimceeyey alla subxaana wa tacaala oo ka weyn nebi maxamed ma jirto salawaatullahi wasalaamu calayh waxa ay leeyihiin culamaaulmufasiriin marka ay ka hadlayeen aayadda qur'aanka ee wadkuruu nicmat allaahi calaykum nimcadan aayadda qur'aanka lagu sheegay waxaa looga jeedaa nebigeenna muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh maanta waa maalin aad iyo aad u muhiim ah waa maalin aad iyo aad ugu weyn muslimiinta nabigoodii maxamed sallallahu calayhi wasalam jecel waa maalin islaamku meel kastoo ay joogaan ay weynaynayaan nabiyullaahi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi qul bifadlillaahi wa biraxmatih fabidaalika falyafraxuu wahuwa khayru mima yajmacuun nebi allah waxaa tidhaahdaa fadliga ilaahay ee naxariista ilaahay ku farxa labadaas ha u kulmaan ha ku farxaan aayad kale ayuu alla subxaanahu wa tacaala inagu tusay nabiyullaahi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yahay raxmad uu alla adduunka u soo diray in la iftiimiyo dhalashada nebiga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inaanay mugdi ku jirin oo intii oo dhan axaadiista iyo aayadihi ay sheegayaan in la weyneeyo waa mid meesha taalla oo ku jirta barisab ku-xigeenka gobolka tugdheer maxamed ibraahim nafaqo oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay xusitaanka dhalashada nebigeena suuban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo weynaynta iyo ixtifaalka aad u samaynaysaan ama aan u samaynayno mawliidka dhalashada nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam oo ahaa khayru khalqillaah waa nimcooyinka ilaahay na siiyey maalinta uu dhashay nabiyullaahi maxamed ifka u soo saaray waa nimcooyinka ilaahay na siiyey ayay ka mid tahay waxaana muhiima inaan ku shukrino oo ilaahay ugu mahadnaqno nimcada ilaahay na siiyey oo ah maalinta uu dhashay nabiyullaahi maxamed sallallahu calayhi wasalam burco insha allahu tacaala sidii barya ahaan jirtay oo nabiyullaahi maxamed looga weynayn jiray ayay u eeg tahay saaka waana waxyaalaha ilaahay loogu mahdiyo geesta kale hablaha wax ka bartay maraakiisu sharaaci ee magaalada burcaya munaasabada ay ku weynaynayaan dhalashada nabigeena suuban waxay ku qabteen iyaguna magaalada burco munaasabadaas ayaa waxay ka soo jeediyeen axaadiis iyo sidoo kaleeto taariikhda nabigeena suuban baana nebiga ilaahay muu ahayn mid garankiisu aada u badan yahay walaa bin qasiidi mid gaabana nebigu muu ahayn sala allahu calayhi wasalam walaa bin abyadu lamhad nebigu ilaahay muu ahayn mid cadaantiisu aada ay u badan tahay walaysa binaanad nebigu muu ahayn mid midabkiisu uu maalin yahay walaysa bin jacdin qadad nebigu muu ahayn mid timihiisu ay yeereedan yihiin walaa bisabdi mid timihiisu ay bisbis yihiin nebigu muu ahayn sala allahu calayhi wasalam facasa allahu ilaahay nebigu uu soo saaray calaa raasi arbaciina sanatan isagoo jira afartan sannadood taariikhda nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wulida waa la dhalay sayidina sayidkeenna oo nebiyana nebigeenna maxamedan maxamed sala allahu calayhi wasalam yowma alitniin maalin isniina ithnaa cashara shahran bisha rabiicul awalna ay tahay 12 caamun fiil sanadkuna uu yahay sanadkii maroodiga anaa maxamedun baanay wa anaa axmedun baanay wa anaa maaxi baanay midkii tirtirayay alladii kaasoo yamxu allaahu ilaahay uu ku tirtirayo bihii sababteeda alkufr gaalnimo isku sawad xor iyo xuska dhalashada
iskusubad xoriyo xuska dhalashada nabi iyo xuska dhalashada nabi iyo Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aday sanadkii mar wax laga xusaa guud ahaan caalamka oo dhan. Waa Khalid Bakayle, wararka Fogaanta Ragga Xorta, Star TV, Burco.